seminaarkani oo ay iska kaashadeen wasaaradda arimaha dibadda Soomaaliland iyo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soljo ee magaalada Hargeysa ayaa waxa seminaarkaasi loo qabtay warbaahinta qoraalka amba websaydada waxana furitaanka seminaarkaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda arimaha dibadda gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soljo saxafiyiin seminaarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha ugu horeyn waxa seminaarkaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda arimaha dibadda Soomaaliland iyo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soljo waxana ay ka hadleen ujeedada seminaarkaasi loo qabtay iyo sidii saxaafadda Soomaaliland loo hormarin lahaa mas'uuliyiintaasi oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ah wasaaradda arimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyagoo iskaashanayaan hay'adda saxafiyiinta ama ururka saxafiyiinta ee Soljo waxa soo qaban qaabiyeen shirkan aan maanta isugu nimi aan idin ballan qaadaynaa inaanu tababaro noocan oo kale ah idin la raadin doono oo idin soo qaban qaabin doono haddii Alla idmo oo aan kor ugu qaadino tayadiina ujeedooyinka aanu ka leenayna koo waxaa ka mid ah in ay noqotaan bahda saxaafadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ama khaasatan digital media ka shaqeysa iyo other mainstream media haba kuwa ka shaqeeyaba inay noqdaan news source inay noqdaan in meelo laga qaadan karo war credible ah oo la isku halleyn karo oo ay saxaafadda caalamka qaadan karaan waxaan kala u baahanahay marka tababarkan inaad si fiican inaad uga faa'iideysataan oo aad qoraalkiina aad maanta wixii ka dambeeyay qoraalada aad gudbinaysaan ee midiyaha gelinaysaan ay ka muuqato xirfada iyo aqoonta maanta aad halka ka kororsanaysaan fariinta kaliya ee aad si wanaagsan oo sax ah u qortay ee Soomaaliland magac Soomaaliland ku jiro aad midiyaha si wanaagsan u gelisaan waxay meelo badan ayaa laga arki karaa waxaan kaloo idin ku dhiirigelinayaa in aad qoraaladiinu aanay ku u badnaan Soomaali midiyaha digital midiyaha inaynu yeelano wariyaal af Ingiriis wax ku qora kuwa af Carabi wax ku qora iyo kuwa luqadaha kale ee kala duwan wax ku qoraba aad buu maasan yahay Liban ujeedada kulankan waxa uu yahay ama daarin yahay waxa weeye sidii loo horumarin lahaa electronic media oo ay koobsanayo dhammaan qaybaha kala duwan haddii noqoto website-yo haddii noqoto blog-yada haddii noqoto Facebook-ga haddii noqoto qaybaha kala duwan ee maanta social media ee dunida maanta casriga ah ama waqtigan aanu ku jirno runtii hormoodka waa dhammaan warbaahinta dunida saameynta ay leedahay waa ka wada dhalisantiin social media ama online media soo jahan markaa waxay noqotay in bal qaab aanu u horumarina aanu ka fikirno maadaama aynu dhici jirin tababaro khaas u ah hay'adahaasi kala duwan maanta u koobsan electronic media markaa leenahay runtii waxa uu la mid yahay in saxaafadda kale marka ay noqoto qaabka loo isticmaalayo waa in wadada saxaafadda runtii lagu soo dabaalo oo nidaamka sharciga ah ee saxaafadda runtii uu goshaayo uu la macaamilo bulshada u gudbiyo waxyaabaha warbaahinta looga baahan yahay sidoo kalena ay ka reebanaadaan waxyaabaha warbaahinta kale runtii laga reebay soo jahan waxaan ugu kalifay runtii inaanu tababarkan soo abaabulo annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda maadaama inta badan bulshooyinka reer Soomaaliland ee qurbaha ku nool ay akhristaan ay la xiriiraan dalkiina ka fog yihiin wararka gaara inay noqdaan iyaga iyo dunida kaleba runtii warar ah kuwa casri ah oo sax xirfada ku dheehan tahay runtii loo abaabulo ama loo qoro ama loo diyaariyo si bulshada runtii diaspora ee reer Soomaaliland iyo dunida kaleba ay u gaaraan warar xaqiiqa ah oo dhaba wasaaradda arrimaha dibadda runtii way naga ajiibtay maadaama iyadu ay tahay cidda isku xidha dibadda iyo gudaha Soomaalilandba gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax Kuri Barwaaqo oo isagu halkaasi hadal dardaaran iyo dhiirigelin ah uga soo jeediyay warbaahintii kala duwanayd ee seminaarkaasi ka qayb qaadanaysay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa warbaahintu waa mid laba af leh hadba sida loo adeegsado ayay u shaqeysaa haddii aad doonayso inaad dalka iyo dadka ku baabisana waa tan loo adeegsado haddii aad doonayso inaad dalka iyo dadka dhistana waa tan loo adeegsado innaga waxaad moodaa inay xeerarkii iyo farsamadii ay kala horreeyeen oo farsamadu inagu soo horreyso xeerkuna daba socdo taana waa dagaaladii iyo dhibaatadii burburkii dowladihii ku dhacay ayaa keenay
هسه شيء إن عقل ونكسن يعقون لأديكسدا أدله بهي هذا لا يتابرن أما الذين شيئين واجب كليدي كلية هي يكائدون كليدي هنا يهونتي لسكما كين جناح كرال لسكما كين حركة هسه شيء معلن تا عقون كوب بالعبنتو حد وقتا إن حيره قابنا يا مركلوش شيء قالوا له هلك هذا لما أقول إن عاد مرتوا اللي جاي تشوفيه بحويه واحد وقاعدين هالك على وقلين هداد كل نقطه بيقعد مرتدي ولا بقى بسنة يعني يهرت إيمك إلى هدا تأني جمع قين وحيركي حيركي وأنا بروح نسحافة ده أما كان هالنقطة إيمك يدي كبر جارك اللي يدك كتها وبري يكيد كله وين أبي هدوية هيبة حنوفله يعني إن شاء الله سنة كان دمت كيسة أما انتان دمامبا أمسي جامع حسين أوو ستار تيفي هرقيسا.